tan iyo labadii kun iyo toddobiyo tobankii markii ay la wareegtay talada waddanka xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi uu hogaaminayo ayaa waxa iska soo daba dhacaya mucaaradka calanka somaaliya site ee gobollada bariga somalilan si weyn saamaynta ugu leh boqor cismaan aw maxamuud buurmadow oo kasoo jeeda degmada ceelef weyne maanta sida weyn loo hadal hayo ayaa farta lagu fiiqaya waxaana keenay wakhtigan in si weyn loo tuhmo dhaqdhaqaaqiisana lala socdo saddex qodob oo aynu ku falaqayn doonno warbixinteennan arrinta koowaad ayaa ah waxa uu wax ka soo dhisay xukuumadda iminka somaaliya ka jirta ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo in muddo ah ka ololaynayay magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya sheegayna ah inuu ku howlan yahay sidii ay somalilan aqoonsi caalamiya u heli lahayd kaasi oo uu sheegay inuu doonayo xildhibaano iyo siyaasiyiin deegaan ahaan isku raacaa inay mashruucan dabada ka riixaan balse ujeedka uu u joogay halkaasi ayaa la ogaaday inanu ka ahayn ee uu qorshaynayay sidii uu u mucaaradi lahaa xukuumadda talada maanta haysa somalilan ee uu muuse biixi hoggaanka u yahay waana qodobka koowaad ee keenaya madmadowgaah iyo in laga shakiyo boqor cismaan abu maxamuud buurmadow muddooyinkii ugu dambeysay waddanka debed meer buu ka ahaa waxaana uu sheegay inuu gacantiisa wax kaga qaban doono xukuumadda talada haysa maanta waxaana uu gaashaanbuur weyn lalahaa si weynna ugu dhex milmay xusbiyada mucaaradka ahee waddani iyo ucud markii ay ku kala fogaadeen doorashada xukuumadda marka hadalkiisaa hore la eego iyo dhacdooyinka maanta ka dhacay magaalada ceelafweyn e galbeedka gobolka sanaag ayay is-aroorayaan waana qodob kale oo lagu tuhmaayo boqor cismaan aw maxamuud buurmadow inuu fulinayo ballanqaadkiisii warbaahinta xogugaal oo baadhis dheeraada samaysay ayaa waxa ay ogaatay boqor cismaan aw maxamuud buurmadow inuu u diray madax dhaqameed iyo sida oo kale siyaasiyiin magaalada saaxdheer oo ku taallaa gobolka sool iyadoooo halkaasi looga arinsanayay sidii maamul goboleed loogu samayn lahaa deegaamadaasi tanina no waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqa mudooyinkii ugu dambeysay ka socday gobolka sool iyo shirkii jigjiga inuu boqorku qayb weyn ka ahaa waana meesha laga keenay calanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya ee maanta ka muuqday magaalada ceelif weyn ee galbeedka gobolka sanaag haddiiba ay xukuumaddu khaladaad samaysay oo dadka deegaanku ay dhibana ka yihiin maxaa soo dhexgeliyey siyaasad waa su'aalaha aan ilaa iyo hadda jawaabta loo hayn keenaayana in boqor cismaan aw maxamuud buurmadow lagu tuhmo deganaansha la'aanta bariga somalilan muddooyinkii ugu dambaysa ka socota ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmadla'aanta ee trie free oo kuu sahlayaa in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aada lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed